سعيد سورياكو waxaad ka mid ahayd dadkii badnaa ku dhaawacmay qaraxii 4 Abriil 2012 ka dhacay xarunta tiyaatarka ee Muqdisho. Dhaawacyo xoog baa ka soo gaaray, bal qaraxa qisadiisa iyo saad goobjoog uga ahayd iyo wixii aad ka xasuusato iyo bal ka waran. Waxay ahayd arrin xad badan bay ahayd. Midigu waxay yidhahda ma taqaanaa, waxay ku maamaan baad aadan oo maagan tahay adi iyo maanka iyo meel ilaahay ku marin kala mid weeyaan buu mugti anaa waxbaad qorshaysatay tii ilaahayno meel bay kuu taallaa. Saakii subaxdii oon gurigayga ka kalahay stationkii Shabeellaan tegey wax shaqaaba markaas oo la ii diraana ma jirin, 4 waxaan ballansanahay xafladda oo tiyaatarka lagu qabanayo ee SNTV-ga qaranka sanad gurigiisi koowaad. Waxaa dhacday marka waa soo baxay oo waqti 3 iyo bar meelahaas ayaa waxaan kasoo tegay stationka, waxaan imid tiyaatarkii oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyo oo Cabdiweligaas yaan soo fadhiistay xildhibaano iyo wasiife iyo adigu wariyaal iyo dad shacaba kulli waa la buuxaa. Ridda aan ka soo galay kuraastii ahayd baan fadhiistay, shishada uma soo gudbinba. Nin baa fadhiyey oo ka mid ah shaqaalaheena oo abwaanada ka mid ah Cali Deeq la yiraahdo, yaa kursi uu fadhiyey kursi ka banaanaa baan fadhiistay. Marka kuraastuu fadhiyaa badanaa waaskaba banaaneed, laakiin laba meelood un baa aada loo fadhiyey. Qaybta oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyey iyo qaybta wariyaasha ayaa buuxday. Meeshii dambe waxaa ka dhacday ninkii aanu la joogo wuxuu weyniyo suuli baan gelayaaye waay soo laabanaya. Kursigu kaca waxaa soo fadhiisatay gabar yar. Gabadhu waan eegay, gabadha marka ma aha qof oo macnaha farxad ay ka muuqato, indhaheeda ilma ku wareegaysa, waa dhibic gaduudan, biyaa farfadhiya, hoosii eegaysa. Waxaa yidhi gabadhaas sidaa wax ka hadal ma ahadni, wasaag fadhinaa. Marka meeshii waxaa ka dhacday in yar haddii la joogay ayaa waxaa yimid nin iyo naag oo qola oo labasugud inay ahayn u malaynaya inay naaga noo yimid. Labada kursi aan ku kala fadhino ayay gadaasheeda ayaa waxaa yimid ninkii askariga halkaas. Wuxuu igu yiri gabadhu wuxuu ku yiri adigu ma lagu soo baaray fulkeen boorsadaada. Marka halkan jalabiibka ay wadataa boorsay waxay kasoo bixisay meeshaan kana intay qaaday tiri aniga awalba adaa soo baaray niyow maxay taa baaritaankan kale adigu hadalo noocaas ay tii aan waa fadhiya dhinaca igu haysa. Markaasuu yiri keen boorsada fur kasi boorsa inta u saaran mugta kaasna kor bay qaaday wayba tageen ba labadiiba. Anaa waxaa si degdega maxay tahay boorsada aan fiiriyo iyo haddana laga tegey. Gabadhii baa eegay waa ilmaynaysaa, taleefan bay wacday hal mar markuu yiri demis anaa eegaya arkay holac soo galay kaasa buurin markaa qaraxmaiyadaa ku xiraa macnaha wuxuu ku xiraa iyadu ku xiraa laba mobile gaguudad, midna qaraxa ku xiraa midna waa kii ay ku baaqaysay lahayd diyaar baana macnaha manis diyaar waa mar keliya hadduu dhaco ma soo baaq baa layidhi annaga hawsheena qabsanayna. Marka hal mar dhacay baa la soo wacay gib inaan cararaan damaayo kacabaan isiriyo laba meeloodan ka kuway jilib kroosiisa kow bay ka tiri, shaashada dheer kow bay ka tiri, meel dhexe waa sii jarta, waxyaala badan waa iga buuxaan. Ilaahuw balaayagacda waa meesha maxay tahay dadkii dhamma wasaas iskugu walaa hogano adigu waxaan xasuustaa
in gaari la saaray laakiin miirkaagu uu joogay ma uu maqnayn ilaa isbitaal madina laga geeyay miirkaagu uu joogay wadooyinkaas xataa muxuu ahaa daaraha waan garanayay meeshaan marayo waddada maraya qaybtaa maraya kulli waan la socdaa saddex nin baa gaarigana lagu saaray cabdibilo oo kuwa qoryaha lagu xiraa oo tribodkaas oo kale ku xiran yahay aan qori lahayn yaa kuraasta ay fadhiistaan midna aniga dhinac laga saaray wiilkalana dhinac laga saaray midna tribodka hoosiisaa lagu riday markaa labada wiilakaayaba dhaawacbay ahaayeen dhaawacbay ayaguna ahaayeen anigu ma aqaan dhinteena ka bacdi war ma haye anaaba tayada la mashquulsanaad waxaa dhacday markii dambe isbitaalka markii qaybta oo sakoorsada la geeyey in meelaha firare iga jirjira keliya iyo iyadoo la iga bixbixinayo oo aan soo neexay intaa qadku iga baxay baan kasoo neexay haddana markaasaa cudurka bacdi kooma iska galayba ilaa iyo 23-kii bisha abriil marmarna qadka aan koomaan gelayay marna waa kasoo noqonaya halkaasaa waxaa la ii diray jabuuti 3 bilood baan soo joogay waa ka soo cararay kaysanay baan waxaan ku jiray 1 iyo 10 casho waa laygu soo kabay isbitaal madiinaan imid isbitaal madiinaan waxaan ku jiray ilaa 2 sano iyo 4 bilood baaxadda isoo gaartay 4 jab wixii jilibka ka hooseeya jilibkan hadda midigtaa laabitaankiisa intaas ku ege salaada ma tukan karo naa jilbaha dhulka mareyka meeshaana waa ka jabay oo shanshada qaybtan hoosena oo labay meeshay lugtu laba ka noqonayso laftu mid baa kala go'day inta waa ka kala go'ay inta waa ka kala go'ay meeshaan hoose oo faraha korkoodana way kala go'day ilaa iyo hadda suulasha iyo faraha far ka mida ma kabna way kala raystay dhaawacaygu ilaa iyo kelidu maraya dhib badan dabadeed hadda waa ka socdaa markii qaraxu dhacay dhaawacaagii waxa weeye dibadda loo qaaday jabuuti loo qaaday lagu soo dabayay dib markaa maskaxdaada u wareegto markaad xasuusato maaha sidee dareenkaagu muddo ilaa 6 sano 7 sano 6 sano muddo ah markaan soo xasuusto waa ilmin jir markii la wareysana hadda soo ma wareysanaysid wareysi dhammaystiranaba laiga qaadi jirinba meeshaa lagu kala tegi jiray waayo waa qof oo fuqulo codma igama soo baxayo oo aniga dhan waa buuxsami jiray waxaan umalaynayaa xoogaa waa sii weynaanaa umalaynayaa samir baa ilaahay ka dalban jiray mugta waxaas waa wax mar dhacay waaye kolay mana dhiman xoogaa adugu alxamdulilah hadda waa shaqaystaa alxamdulilaahi marka waxbaa isku soo go'anaysaa xunbaa kusoo go'anaysa qodobtaasi aad bay macnaha ayo laftigeedaa marma waxaa idhahdaa miskiinta waa waasireenba laakiin waa iska cafiyay waxaa ilaahu dartaa baan uga samray.